ملي اللي غلاكم وبل سوملوده اه سوملوده اللي جا تكلمك اللي جا تكلمك سوملوده اللي هي وبل لا حاسب ينوي يا اوروس يا waxaan eraygan ula jeednaa inaan nahay kuwo u furan in lagala xisaabtamo wax walba oo aan u sameyno bulshada deegaankaada mashaariic kale ayaa caadatan xisaabtanku ku aadan yahay dawladaha iyo deeqbixiyayaasha taa macnaheedu waa in kaliya ay u sheegaan waxay sameeyaan deeqbixiyayaasha iyo dawladaha CDRD waxay fahamsan tahay in guusheeda qayb ahaan ay ku xiran tahay in ay la xisaabtamaan dadweynaha ka faa'iideysta adeegyadeeda oo haddii si kale loo yiraahdo noqon kara adiga xaqbaad u leedahay inaad la socoto waxa aan qabano waxaan doonaynaa inaan hubsano in aad heshay waxaad ugu talagashay inaad ka faa'iido mashruucayaga Thank you.